السلام عليكم صحبتي تقالي اكو حرجنا يوتيوب كيغا ما انت ولاشن خضراء يا مركز يا مقال عصوب ما انت وفلوك فيديو وح اركيسين وروب ما شاء الله دقوا نعمد ميل مقطم ملاهن ايه سو اركيسين ميل كسوحا كده اي الروب عندنا روب وح وتاقبو عندنا وح وتاما مرضبيل دلد دنبو يفاد البوديسة ساسو نعمدو لكن روب أنا وانجعل هاي الحمد لله والراحو ينوحا ينوحو لي هاي نعمد فرب بدن ين كل إنسان نقو نقان الروب قوة وح لقون بدوك صدو إنك سو دول كان برواقة كبحيني لكن يقو برواقة جيدة هاي درتو أباهن يد بيرا حتى يقو ويقاد وقاف عبدين بيها لو رابين هاي لأنا ورحمة دي لهاي ملك استوى الروب قوة قرحية dul keenina ilaahay ka dhiga dul barakeysan oo roobka uu duo maasha allah mar dhawayso dul keenina roob baa ku daay zaid xitaa uu ka daaya horta waqti aan ku jirin waqtiyada roobka weeyaan laakiin maasha allah marka waa kaasa hadda waxaan sugay ishtiraas banka intaas ka dhiman saaka meel baan ballan ku lahaan ka imaaday dadka dhan waxay sugayaan ishtiraas banka dalad baa la wada sitaa wala socotiin amadan aygeedii bay wadataa ay baalkaana roobka uga soo xidhay markaa soo dhawaada asxaabay farxadii qaar baan soo dhaweynayaa insha allah janka subscribe ka dhigta iyo wax kasta waa kala kulmaysiin insha allah waxaan rabaa barnaamijyo cusub inaan kusoo kordhiyo janalka sida vlog video ama maxaa la yiraa vlog video waa soo dhigay jeer ama la talinta barnaamijka rayga isweydiinta ama isdhaafista hadda adiga qisooyin haysatiin ama talooyin haysatiin maasha allah waan la soo wadaagayaa iyo brogaram kaloo ani aan brogaramaynayo ah waxyaalo badan nolosheeda saan ku bedelay ama maxaa la yidhaahdaa waxaa ra'yigaaga ku jira maskaxaada ku jira oo ay bulshada soomaaliyeed ay u baahan tahay ama aada la wadaagi kartaa insha allah markaa wakaa soo dhawaada asxaabey ya waa ista soconayna ma fahamteen vlog video wiilay gabdha kan si joogo gosha isaga jirbi soo fiirna naatan daldalmaysa kamaarada way wiciinaysa maxaa ka qaldan bay leeyihiin anuu waan ka xishadaa mugta indhaadaygii intaa laeg malihii ya vlogga marraan soo sameyn lahaa laakiin waan xishoodaa xishoodka igu badan waan khashilaya wax rabdaan sameyn waan khashilaya ya maasha allah dadna ilaahay wixii u fududeeyey wax kasta inay ku hadlaan laakiin ma qurux badna wax kasta inaan ku hadashid lianna waa kii xabiibkeennu lahaa falyaqul khayrin oo la yasmut ama hadalo khayr ku hadal ama aams baba oo dee wax shara ku hadlays faaido kuma soo wado alxamdulilah maanta waxaan leh jimca mubaarak annaga nimcadda iyo barwaaqadaasaa noo da-aysan jimcaha waqtiganoo kale waa maanta salala calaa xabiib badiya xabiibka saliga nambar shantii baa timid ani nambar shan ma raacay nambar lix maan raacay ama toddoba marka alxamdulilah salala calaa xabiib dhammaantiin ku saliya xabiibka محمد صلى الله عليه وسلم علشان هدان صليقة حبيبك بدنا أتكارت بدنا بدنا دقرق إلهي وانبركو بينا ودن بقى يا إن قد يا إن دافع يا ما ننتي دكون جربا قلد مناكم كاجر ما كغلد ننتي ده بعد دقيقة بعد دقيقتين ما حتر هذا استغفر الله العظيم واتوب إليك ده مركا عندنا قلت كاد عيب من آدم باتو حكى سالة كل ميسا تدوال لقد دلما يا قفا كاعدي سينايا wax ishaado aynu qurux badan ilaahay ku firin ba isha ku dhifanaysa haddana waxaa tiraa istaqfirullah alcadiim waatuubu ilay badi markaa baska saaran tahay markaa guriga joogtid markaa cuntada karinaysid markaad shaqadaada ku jirtid alxamdu lilah rabbilcaalamiin ilaahay imaankeena iyo qalbigeena haka dhigo qalbiyada oo khushuucda faraha badan ama digriga ilaahay ku xidhan nambarkaygii baa imid axbaabe waan sii baxaya insha allah waan isla soconaynaa sali cala alxabiib sala allahu calayhi wasalam.